بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدينا أقنا هاي عدد من كسكو دوينات هل لديك تو فايل يا عدد دون سينا فايل انترنت كجلسو يعني وين أقنا هاي وقتها إن أردت ده إن مقدار أوبا أنت إن الفايل دولت كريستو وي كسبير بدن تمك الله إيجو إن الفايل انترنت كجلسو هاي تمك أردت ده كدم بس إن أبلود كي داونلود كو وداونلود كو سبير سرية وأبلود كو هو سيريو يعني دبعه سؤال سويدين لي إمك أنا كذا لا الله طبعا مقال كان هذا لا الله يو الدعوة نسوا مركز سوق اللي إنترنت كيوتيوب كا طبعا مقال كان هذا الدعوة نسوا إن هذي أنا سلم مقال كان إنتو إنترنت كي قال يس أورن لهاي سكر دولارات كرسو أما هذا كذا مقال كدعوة نسوا مقال كان عند هذا الدعوة نسوا إنت هاد كل دولارات كرسو مثلا هذا دون سنة دولار كرسو يي إنت أنا لو مركز أنا أبلور قلنا يي أن قلنا يي وحبذا إنت أنا لو قلنا يي طبعا هذا كذا مركز بس شخصية أي مقال كان هذا الدعوة نسوا فوق دقيقة okay ma sababay maxay tahay sawta in upload ku ka dheereeyo download ka keenaysa waxa weeye waa arrin ku saabsan taariikhda aanu noqono ee bilowgii ama aniraahda bartamiyadii 90 ee aniraahda 1990 ee bartamiyadii ee ayaa markii u horeysay internet ku popular ka noqday ee la isticmaali jiray Microsoft ee Explorer ayaa aragtidani aan noqotay ee bariga markii internet la isticmaalay dadku badanaa waxay ku xirnaayeen ma jirin website aad u weyn social media han maanta Facebook Twitter ee maybe qof walba sawir ka galayo kan kadib markaa waxa jirtay ee dadku badanaa internet ka isticmaali jireen qaab iyagu wax kala socdaan oo ma jirin wax badan oo social media wax jiray wax loo yaqaan IRC channels oo iyaguna ee deha old technology balse laakiin waqtiga inta u badan dadku wax inta wax dhowr garastaan dadku inta wax galiyaan isma laakiin in dabcan bal haddana waynu iman doonaa laakiin waqtigaas aan ka soo hadlo kadib markaa waqtiga markii internet ee kambaniyada internet ka offer gareynaya ayaa badanaa dadku waxay jecelsan jireen inay wax la degaan inay news dhigistaan oo dabcan inkad browser-kaagu wax booqanay waa scan of download oo kale inuu sameeyo in markaa aragtidu waxay ahayd bariga in dadku in badan ay wax la download gareysanayaan oo ay wax la degayaan oo ay website la socdaan oo ay muqaal la soo degayaan deynta markaas ayaa waxay ku fakareen kambaniyada internetka bixiya inay aad awood u saaraan download instead of upload because of dadka internetka wax soo geliya aad bay yaryihiin maybe qofku hadda ugu badan wuxuu gelinaya waa sawir waa less than 1 MB maybe qaarkood ka mid ah kilobytes yihiinba ayay dadku gelinayaan wax de sawir ka weyn small file ee sawira wax ka yar wax la mid ah dadku internetka gelin jireen oo ina profile wax la saaranayo wax la mid ah kadib maqa inta ugu badan dadku waxay bilsa download garsan jireen kadib ayay kumbaniyada ISP-yada ama kumbaniyada offer gareeya internetka ee laga ibsada ka fakareen oo ay u muuqatay suuqoodi markay eegayeen inay mudan tahay inay muhiimad gaar ah siiyaan download instead of upload kadib waxay isku dayeen dadka inay samaysiin cabir isku mid ah oo download ah iyo upload maybe waxay siinayeen qofka hal MB oo hal MB per second upload ah iyo 10 MB per second download ah si macnaheedu dadku justified u noqdaan oo dabcan in badan oo dadka kamid wax ugu badan ay upload gareen wax la MB wax la mid ah iyo hal sawir laakiin faylal badan baa la dhigay oo document yelo oo maybe sawirada la dirayaa dadku upload gareenayaana waa attachment yaro email la raacinayo ama sawir yaro email la raacinayo oo maybe noqonaya rasmi iyo wax la mid ah iyo sawir yaro aan badnayn marka aragtidaas ay kambaniyadu ku qaateen in ay badanaa awooda saaraan download oo ay muqaalo badan internetka geliyaan kadib markaa aragtidaas saas ay ku socotay kadib sidaas ayay ku soo socotay oo ilaa haddana u saa ilaa waqtiga haadirkeena in kala daawanayo inta ugu badan intee leeg bay dadku upload internetka geliyaan upload download iyo upload dadka oo garan kara qof walba maybe in la haddana in joogno aragtidana somehow way jirtaa oo meelaha ugu badankooda way eegaysa bal aynu eegno waxa laga yaabaa inaad Netflix intaad booqato aad ka daawato film 4K maybe inaad streaming daawato muqaal streaming oo qofii soo galayo balse laakiin inta inaga inaga mid ayaa muqaal 4K ee galiya internet tee maybe wadadaad yar imka muqaal kana daawanaysa 4K dad inta ilaa baa galiya muqaal 4K ah toban karanayna waa wax aad u yar balse laakiin mostly dadku waxa laga yaabaa inay Netflix daawanayaan meelayna website-yada kala duwan ama shabakadaha kala duwan ee live stream-ka ah streaming-ka inay la socdaan oo muqaalada dadka streaming-ka sameynaya daawanayaan inay game video game ciyaarayaan marka taas ayaa ah sababta ugu weyn ee ilaa hadda aanu joogno download-ka iyo upload-ka ugu badan yahay download-ku
أو أنا راح ده داونلود كي أبلود كا وو بدين هاي داونلود كو أبلود كنا وو جري وايد ضد ضدنا يعني وفكر ضد ضدنا يعني مد ضدنا يعني أبلود فر بدن سنس لقي يابا متكلم ده كنا مقالة داون يابا إن لقي يابا وحقو بدن إنترنت كلي يعني صورتي بس لكن a lot of content in الإنترنت كا كدولود كرستو أي معقول تي مركا إمك واحد وفكر تاتو صاروا كلامك أبلود كي داونلود كسادو كرفانتو صفي عن لبطهم بو أو دبعة ساتهم بوين كبيها قريها قالوا كلا وكلا داو لبدا تومبو ميد كميدنا وا داونلود ميد كميدنا وا ابلود كدي ماكا ماركي انترنت سيرفيس بروفايدر ادو اي بيحنيان يعني انترنت كفرغارينيان ان وحي او فرغارينيان عبر غارين او جران بانويث وحلا يقانو اما سبيد غارين كاس كوسوناي وقا لغيبا ان ادركتو داونلود كاغ ميبي انو كوسونايو ان 2 3 4 5 mb per second halka laga yaabo in upload kaagu inuu ku soconayo 1 mb per second oo dabcan dad qiyaas kareeso kala dheeraantooda maqa aragtidaas ayaa ah ta ka dambeysa in download ka iyo upload ku ay kala dheereeyaan waliina waxa filaya in imika meelaha qaar sida USA iyo kala in kambaniyo internet service provider ay wax sameeyaan in markay internet ka in sameeyaan in ay bixiyaan abr isku mid ah upload ka download ka waa idinka oo fargareeyaan cabr isku mid ay upload ayaan laakin wali ma badna ma aha not much ma dad aad u badan ma aha dadka oo fargareenaya aan idhaahday internet kambaniyada oo fargareenaya cabr isku mid ah balse kambaniyada badankoodu 90% adduunku mostly waxay bixiyaan cabr isku mid ahayn since dadku aysan dadku badankoodu ama 90% aan oran karno dadka badankoodu ay yihiin dad in badan internetka ahe download sameeya marka loo barbardhigo upload ma qadabaan waxa filayaa in muqaalka waxa ka faa'iideeyay sawta bal dabcan upload ka download ku kala dheereeyo fadlan dad muqaalkan wuxuu ka faa'iideeyay in like no sar adiga aad waxba ka faa'iideen una aragto dad dabcan muqaalkan mid useless ah waxba laga faa'iideeyna dislike ku sameey haday ku haday tan ku risa kan qadso boqotay una aragto kan kan mustaqbalka mid wax ka faa'iideysana dabcan subscribe no sar inta muqaalkan ku xikul mid doono anagaa idinka waxaan doonaa jeenna khair assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.